argeysa iyo burco ee nin bulla xaar ka yimi ugu hanjabi karo bay qoloyinka nacasiyada halka ay la jooga aniga ma aha shalay baad markii bulla xaar daad ku qaaday ee laga soo qaxay ee qaxoontigii uu qaabilay suldaan deeri argeysa ku qaabilay shalay baad labada aqil baan u diri jiray suldaan ku oran jiray inaga soo eeg waayo ingiriiska oran jiray dadka soo degay meesha hal la hubiyo cidda miinana hal laga keeno وحاش قولت ميجاك الكدارة أي سلطان كود دير تري ميجاك عاقل ميجاك شيف عاقل ميجاك وهذا هذاي سلطان كل جو جين تري نوح هذا سلطان كي سدا أقرب ما لين تام باور إمادنا كل حرب تكون نقول سال سدا وجو وحن مغلي أديكوا هرجيسة يجوا هنشبيه ودتك كله على هرجيسة كالة يو هرجيسة أنا قاله يو حس aniga ma hanin kala sheega waxna soo bandhigi doonaa nimankii ugu soo horeeyay oo inaan u dhalay u bari dhawayta dhintay 2019kii ayuu dhintay 2000 sabti buu dhashay ninkii aabihii uu yimi raggii ugu soo horeeyay seelac ka yimi waxa lay bulxaar ka yimi sidaa horta u baro aniga ma hanin ka argeysa lagu hanjabi karaa ee welibana ragga nacasyada ee ku sii daayay inaad oromo dhex keento argeysa oo abukaate ka dhex keento oo ay hargeysa dhexdeeda ka sheegtaan abu gaadayaal inaad keento waa duqonnimadeeda iyo duqonnimada rag hargeysa jooga laakiin way soo noqonaysaa way soo noqonaysaa suldaan diiri qoraaladiisi waa la hayaa carabiga ahayd dhalinyaradana waan u sheegi doonaa inaad bulxaar ku noqonayso waa hubaal inaad bulxaar ku noqonayso ninka maanta aniga iigu soo hanjabay hargeysa iyo kaburca iga soo hanjabay uga burcana ceel dheere iyo ceel gooni ceel ka leedho geela laga waraabi jiray geela shalayto burco haddaad sheegtaan waxa loogu bixiyey magaca iyo cidda bixisay burco magaalada burco soo sheeg ninka shalay yimi ee buurta ka soo baxay ee igu hanjabay waa jeegaaniyizamkiiba wali socotaa shalay bay ahayd shalay iyana waynu ku xisaabtami doonaa maalinta aniga iyo rag ila midi ay yimaadaan baawarka yimaadaan waayo meel aan ku soo dejinay oo aad erraday ku soo dejiyeen awoogayaashay oo aad ugu timi oo ceelkii la cabtay inaad maanta kuway dhaleen kuway sii dhaleen aad maanta ugu hanjabto xarig waynu ku sugaynay laakiin ballan baa qaadaya haddaydan xaal iyo apologis ka bixinin intaa miidiyadadkatan waan garanayaa ragga la hadlayo ee buur madow u doodayo waynu u wada joognaa weligay maan odhanin yacni kama hadlin arrinkaa aniga igu saabsan laakiin maanta in hargeysa iyo burca ay muran galaan oo laygu soo hanjabo oo dad reer Hargeysa loogu soo hanjabo wax weyn waqtigeen ku sugeynay nacasyada ayaa barateen laakiin anigu qolada kuma jiro loo soo hanjabo xaal iyo abolacha sadeeda ka bixi oo qiranin shalay inaad timaadeen oo meega caaqil meega ilka dheere iyo xaashi guuleed ay suldaanku idin soo direen wallahi oo idin damiinan jireen yesterday 19, 20, 24, 26 intaasaan idinka idin idhi waan aynu eegi doonaa insha allahu baawarkana waan iman doonaa nin waliba ceelkii aabihii awoogii u qaday buu dib u degi doonaa ma noqon doonto meel layga soo hanjabo maamul iyo inama yaroo reerkood iga soo hanjabaan ta saddexaad weli ma ay soomaaliya ka dhicin soomaaliya weli kamay dhicin maanta ugu horeysa kuwa muuse biixi beeshooda ka socda iyo siilaanyo ugu horreeyey cid uga hanjabta cid magaaladoodii ugu hanjabta hablaa yar ku xidhxidha inamada yar ugu xidh oo taariikh beena sheegta taariikh beena sheegata yaa burca sheegan kara iga sheegan kara odhan kara waa ku xidhaya kuma waynu isgaraannahay we will see taariikhda burco iyo taariikhda hargeysa halkaasaa soo dhigi doonaa idinkuna fidiya kuwii caruurtooda la qalday ee caruurtooda maxay haytay la sirxay ee caruurtooda beenta lagu sameeyo akhrista taariikhda una diyaar garooba nin waliba guriga awoogiiba soo degayaa kibir iyo adiyad iyo duqonnibay la kala dhammaan weyday iyo been taariikh beena hoo madow kadaabiyey kadaabiintu keentay
in badan bay idin daajiyeen dadkani oo idin ka dulqaateen aad guriyahoodii ku soo dagteen intaasii waa inta aan leeyahay rag is garanaya ee weeru aan ku soo xukunay intaas waa qadab qadabka labaad wadani wadani xisbiga la yiraahdo in Cali Waraabe la hadli maayo waa yarow horeyda waa saldanadii saldanadii xagga dambe ka soo gelaya marka waan iska ixtiraamaa xagga saldanada iyo waxaas waxaan arkay kala guraya qoyskii yara kala guraya qaarna ay sagaal isku raacsan yihiin aan wada dhalanin baa isku raacsan yihiin oo heshiis u yihiin iyo isagoo waqtigiisa ay gaadhay oo u tumi jiray durbaanka kulmiye laakiin Faisal oo dadku isbartay waxaan ku oran lahaa iska tag ama maxay ahaytay dowladda ka qayb qaado oo wada gal oo heshiis wada gal adiga iyo ciro ayaan ku oran lahaa taasan kugula talin lahaa halkeena xaasho oo heshiiska la gelayo la gal adigu taasi waa qodob aan Faisal ku leeyahay Cali Waraabe dadaydan waxbay soo hayn haysuna nabin kamba ya adeer ku ah hadaan intaa kaga gudbo wadani heesoy qaadayaan reer wadani kaxa baxaya waa wadani waxay ka dhamaan laayihiin waxay ka dhamaan laayiba dhaanis ay ka dhamaan laayihiin seefta loo geliyay dabkana ma oga in maamulka oromo xitaa loola soo heshiiyey ma oga balaan A balaan B balaan C iyo balaan D afarta balaan baa horyaalla ma siidigaad qaadan doontaan sidiinii berrina oran doontaan shan nooc baa laydiin boobayaa shan nooc si fiican u dhageysto liiskareeya una gudbiya qoladii wadani anigu wadani miyaa tahay ma anigu wadani dee dabcan waa xisbiyo tartamaya oo soomaaliyeed waxaan jecelahay kaa qabow ee allah howlo badan allah masalan aanu ku heshiis doonno inuu qabto meesha oo meesha nabadgeliya dadka nabadgelya kusoo dabaalo yes waan raacsanahay yeah wadani yes waan raacsanahay waayo waa nin nabad jecayl ah oo nabad jecel waa nina qabyaaladda aad aqoono walaan lee qabyaaladda baro maanta qabyaaladda bara adigu waa qabyaaladdaad barana sawaa maxay meeshaad ku nooshahay bee qabyaalad laga yaqnaa kuma sarfayfasid laakiin qabyaalad dadka wax yeelaysa maaha cadaalad darro samaynaysa cabyaaladdu waxa weyaan cadaalad samee laakiin dadkan aad la nooshahay lama noolaan kartay iidar inaad goosataan deegaankiina goosataan oo weliba kuwa garxajis la yidhaahdo deegaankiina goosataan nabadgelyana kula heshiisaan dadka idinla degan aad nabadgelyo ku heshiisaan uma baahnida inaad maanta buur madow baridaan oo shuruuda idinku xidho oo idin yidhaahdo ciidanka s s b waa inaad hub iyo mushaharkooda u qartaan iyo dareeskooda oo aad ciidan u shaqaalaysaan beel u shaqaalaysaan jabhada oo maxay tahay mushaharkooda bixisaan ba shuruud idin kula gelaya shan wasiiro eeya waa tii cabdiraxmaan tuur lala helay cabdiraxmaan tuur exactly taasaa lagu sameeyey markii uu sidaa sameeyeyna maxaa ku dhacay qabtoo kala kala baxay waa daawanaysan tii baa soo socota waxa soo socota inamada dhaatada shanta inanba waa muuse deegaankiisa shanta inan ee dhaatada idin kala bedeli doona waa iyaga konton kun oo oramo ahi waa la keenaya kaarar baa la siinaya meeshiina waxa lagu yareynaya bahalaha lagu yareynaya kaararka booliska iyagaa leh maxkamadana iyagaa leh shanta nin ee gobollada u baxayana iyagaa leh kii in Cali Waraabana iyagu raacay xabad wadani baa dhex ordaysa guddida commissionka bal ii sheega wax idiin dhexeeya dad way u dhexeeyaan dad baa la yidhaahaa tartan bay gelayaan tartan ma gelaysaane ma idin garanba ilaa maanta ma idin garan sidaa u socotaa soddon sannadood baana idinku socotaa baasha cadaalad darrada iyo dulmiga anigu cadaalad darrada dadka lagu hayo unbaan u doodaa intay jeegaani dulmiga ku haysa lixdan sannadood bay ku dhowday marka laga reebo dowladihii soddon afartan sannadood u dhowdhow ilaa jabhadii bay dulmiga ku hayaan nin keliya oo fahamsanna ma laha anigoo fahmayeyna waxbay weydiin maysaan waayo doqomada idinku batay doqomaduna nin dhiig lama rabaan ama wax kala garanaya ma rabaan waayo doqonnimadiisa ayuu wax ku haystaa sidaa awoodeed ma rabo balse anigu jagaba idinkama dooneene waxaan idinka xoreen waxaan idinka dulqaadidaa dulmiga iyo doqomiinimada heshiiska laydinku galay cadowga idin la dul joogo oramada sheeganaya marba meel sheeganaya kuwa garxajisku waxama sheegtaan iyagu waxaan marna amxaaro sheeganaya marna oramo sheeganaya marba meel sheeganaya waa qoladan sheegaanta weeye kolba iyagu waxama sheegtaan halkii bay fadhiyaan sheekh isxaaq bay furihiisa ayaan halkaasay fadhiyaan waxaan idin leeyahay wadaniyow dhaaniska aad dhaansaysaan maaha mid raganimo maaha mid dadnimo maaha war balaanbi ma haysataan shan balaan baa laydinku talagalay ma haysataan waar maxkamadii sare inankii waa u diyaar war xaggeebaa bini aadanka caqli adduunka lagu arkay xaggee adduunka lagu arkay dad la waanu tartamaynaa
tartan kana waxa loo yaqaan marka ay cididiin dhaxayso xakami idiin hayso war marka idiin hayso ayaa la yiraahdaa tartan kani tartan ma aha siiri walihi iyo maxay tahay xakamki iyo guurtidi intiba direyska kulmiye xidhan yiin wax idiin dhaxayaba ma jooga ma jiraanba waa halin soo ma aha saddexda ku dhawaaqayaba waa iyaga kulmiye direyskiisa xidhan yiin shanta gobolada loo kala dirayaana waa kulmiye booliska ilaalinayaana kulmiye xukuma guurtida u dambaysan waa kulmiye bal waxaan leedahay taranta baan u la galeena waa aad sidani tartan ma ahe maalinta marka idin boobaana waxaan baa idinku xigtaa waxa idinku xigtaa nabadgelyada ha la ilaaliyo erray afartiina waxay doonaan mar haddaan doorasho lala gasheen oo aanad ka hadlin guur ku hadlin guurti iyo maxkamad iyo commission intiiba iyagu leeyihiin 199 waxaad ku hadlaysaan goor dhow waa maxay sideebaad se muuse oo maanta maadhara oo criminal oo crime galay sidaa doorasho ula geli kartaan war miyaana idinku ceebahayn maanta inaad tiraahdaan muuse oo aad sharaftaan ku sharaftaan inuu doorashada madaxweyne idinkula tartamayay tani miyaana meel ka dhac weyn ahayn ninkaa ogeydeen wuxuu sameeyey maxkamad saari lahaydeen ee maxkamad soo joojin lahaydeen ayaa weliba la tartamaysaan soo maaha you god dad karo wallaahi maskaxdiinu way gudhay waa arrinta yara idiin hadhay maa talada maidini yar dhiibi aan idinku soo wareejiye haddii kale war waxbaha la tartamina uma baahnidi shuruuda laydinku xidho waxaan arkay iyadoo qofkii hadlaba ay leeyihiin miyadaan doorasho naga doonayn inanka yaree hadlay miidiyada ka hadlaba including me baleeg wadaniyo miyadaan doorasho naga doonaynin baleeg inan reerkiina abaa hadlay oo cadaalad ka hadlay ama xumaan ka hadlay waxaa laydinku hanjabaya baldeer dadka idiin hanjabaya waayo war ma lid cudba laydinku hanjabaya shan degmaad degantaha xuduuddaada xidho bal cid meeshii ha ku noolaataa inu eegna war commanderka aniga ama la taliyaha isoo doorta shan degmaad degantihiin hartina idinkaa xadlale samaroona waa tan soomaaliina waa tan war federaal qaata federaalkiina qaata maamul goboleed anaa idiin soo qaadaya cid kastoo soomaaliyas anaa idiin soo qaada kuwan uma baahnidin inaad la tartantaan uma baahnidinin uma baahnidin dagaal uma baahnidin iyo balaayo xidha magaalooyinka waynu kala leenay waddaa ina dhex marta sida gaalkacyo ku xidha wixiina 2.8 million baa eday garxajisow cashuurta laydinka qaadaa 2.8 million waxayaa tirabbi markaan xisaabiyey ilaa ceeri gaabo ilaa hargeysa ilaa berbere intaa degantihiin ilaa xadka laga gaadhayo 2.8 million baa laydinka qaadaa bishii way dowladdan baa ku dhisi kartaan caruurtiina wada shaqaalayn lahaydeen dhakhtariyo iskuulaa ku dhisan lahaydeen idinka laydinka dhistay evergreen baa ka dhigan lahaydeen dhulkiina cawaan yahow cawaanku laga soo gooyey ee bini'aadamnimada ka baxay intaas waa canaan oday weyn waayo inaad dadka canaanato markaad aragto sida ay yihiin ee u silicsan yihiin war ma qoryay haystaan baa leedihiin miya wallaahi iyaga ka carareen qoryuhu wasooskaran mayno yaa dagaalamo waar